الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ولاليال، وبرنامج كيني تحانها أها أنو كجهد ليني عذر ك كوفيد 19 أما كورونا فيروس أن أنو تلقلني ألبرتا أن وحا أن wada shaqayn leenahay oo iska kaashanaynay barnaamijka ururka multiculturalka la yiraahdo ee Edmonton. Waxaanu usbuuc walba idin soo gaarsiinaa update ama xogtii ugu dambeysay oo ku saabsanayd COVID-19-ka. Gobolku Alberta wuxuu galay new restrictions ama adkayn la adkaynayo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada oo laga adkaynayo intii hore, maxaa yeelay waxaa aad u kordhay cudurka saameyntiisa uu ku leeyahay gobolka. Gobolkeennu wuxuu 4 jeer ka yar yahay xagga tirada dadka ee gobolka Ontario, isla markaasna cudur dadka laga helay cudurka oo noqday positive-ka noqday waxa ay la-eg yihiin dadka Ontario. arrintaas waxay ku tusaysaa Albert inay noqotay meesha ugu xun ee cudurku saameynayo dalka oo dhan. Maalin dhaweyd Calgary, magaalada la yiraahdo oo anigu aan deganahay, waxay ahayd meeshii ugu xumayd xagga saameynta cudurka COVID-19 adduunka oo dhan marka loo fiiriyo populationka iyo cudurku intuu ku dhacay. Khamiistii shalay ahayd, Alberta waxay goysay 2 tiro oo milestone ah. Waxay goysay 4,000 oo qof oo active cases ah, marna ma dhicin ilaa laga soo bilaabo bilowgii cudurka ilaa iyo maanta. Waa markii ugu badnaayeen 4,000 oo qof, in ka badan ay actively sick yihiin oo ama cudurkii ay sidaan. Waxay kaloo goysay tirada 2 oo ah 500 oo qof oo dhimasho ah ayaa khamiistii la dhaafay. Maanta oo Jimco ah, dhimashada totalkeedu waa 519 qof. Waxaa la galay laga bilaabo maanta oo ah bishu ay tahay 7-20 November, waxaa la galay restriction ka badan intii hore ama adkeyn la adkeeyey isu socodka iyo isdhexgalka bulshada intii hore in badan wax ka badan. Waxaa la yareeyey isticmaalka ama gabi ahaanba la xadiday dadka isbisnisyada imaanaya noocaan ah inay ka shaqeeya dadka ka shaqeeya inay ogolaadaan in uu qof usoo galo gudaha ayaa la mamnuucay. Waxaa ka mid a banquet halliska, meelaha aroosyada iyo waxaa lagu dhigto, conference centerka, meelaha shirarka lagu qabsado, meelaha bandhig ganacsiyeedka lagu sameeyo, meelaha konsertooyinka iyo lagu dhigo magaraneysaa maada iyo madadaalada, meelaha suuqyada ah oo aan ahayn suuqyada licensedka ah ama suuqyada iska caadiga ah, iyo community centerka. Intaasba waxaa loo diiday, iyo waxaa weliba sii socota children playgroundska oo indoorka ah, meelaha lagu ciyaaro caruurtu ku ciyaarto oo gudaha loo galo. Waxaa kaloo iyagana saasoo kale la mamnuucay nooc kasta oo sportis ah, professional ha ahaato ama semi professional ha ahaato ama junior ha ahaato ama dhalinyaro jaamacadeed ha ahaato, ciday ahaadaanba lama ogola in inta la furo. Qofka shaqaalaha waa loo ogol yahay inuu gudaha ku jiro oo taleefan iyo online iyo wax noocaas lagu wada hadlo, lagu wada xiriiro, laakiin intaasba looma ogola in ay magaranaysaa dadku ay gudaha usoo galaan. Dhakhtarka guud ee gobolka waxay sheegtay maanta in la sugayo 10 ilaa 14 cisho oo laga bilaabay 27-ka si loo eego bal xadidaadaasi inay yaraysay cudurkii iyo in kale. Haddii la ogaado in cudurkii yaraan waayey, waxaa laga yaabaa lockdown complete ah in la galo, in la xiro sidii iyaantii hore, meel kasta la xiro, meelaha uun front line-ka keliya la furo baa laga yaabaa.
4,005 qof ayaa maanta isbitaalka ku jira oo ugu jira cudurka COVID-19. 86 ka mid ah ICU bay ku jiraan ama intensive care unit. Meelaha ugu adag oo mushkilada badani ka jirto waxaa ka mid ah Edmonton iyo Calgary. Waxaa ka mid ah also central zone-ka 950 qof baa laga helay inta u dhaxaysa area-da centralka la yiraahdo. Edmonton keligeed 6,614 case baa active ah hadda, macnaheedu tahay intaasoo qof baa cudurkii qabta. Calgary-na waxaa qabta 5,164. Marka Calgary way ka fiican tahay Edmonton hadda. Waagii hore Calgary baa waxay ahaan jirtay 700% cudurka gobolka ka dhaca oo dhan. Arrintii waxay u soo wareegtay hadda almost 2 lab ayay ka badan tahay Edmonton marka loo fiiriyo populationka ama tira ahaan dadka degan. Edmonton waxaa degan 1 milyan iyo xoogaa ma dhamma malyan iyo 200 kun wey. Calgary-na waxaa degan 1,300,000 kun. Marka Calgary waa 330,000 oo qof ka badan xagga deganaanta iyo tirada dadka Edmonton. Isla markaasna Edmonton baa waxay badan tahay 1,500 oo case ka badan iyo weliba Compton Calgary ka badan. Marka macnaheedu waxa weeye Edmonton aad buu ugu badan yahay. 512 qof baa cudurkii laga helay 100,000 oo kasta. 512 qof. Calgary waxaa laga helay 305 qof 100,000 oo kasta. Marka waa almost waa 2 lab wax ku dhow. Arintaa marka waxaa la rabaa oo si gaar ah farta ugu fiiqan tahay hadalkayguna ku aadan yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool labada magaalo khaasatan iyo magaalooyinka kaleba. Edmonton aad baa waxaa loo sheegayaa dadka Soomaalida inuu cudurku ugu faafayo. Walaalayaalo isdifaaca oo is-ilaaliya, socodkiina yareeya, aroosyada iyo dib u dhigta. Funeralkii waxaa la ogolaaday only 10 qof inay geli karto gudaha ay soo booqan karto oo ay ka qayb geli karto aasti magaraysa iyo tacsidi. Waxaa completely mamnuuc ah indoor event oo meelahaas aan sheegay hadda aan soo taxay lagu qabanayo. Marka ha la is-ilaaliyo, shiddo badan baa jirta, mushkiladu aad bay u badan tahay. Idinkuna dad muslimiinaa tihiin, in farta laydinku fiiqo aad magaraysa laydinku soo qorqoro meelaha wax lagu qoro aad bay u sahlan tahay, maxaa yeelay marar badan target baa tahay dadka wax qoraana waxay u badan yihiin dad aan ama idin aqoon ama idin neceb oo aan idin jeclayn. Marka ha la is-ilaaliyo, ha laga qayb qaato. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, waa markii ugu horreysay oo askarta la siiyo sidii iyaantii horoo kale inay tigidha bixiyaan oo dadka ay ganaaxaan oo tigid 1,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa ah in la siiyo ciddii ku xadgudubta xeerarka iyo sharciyada cusub. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa jooga guryihiina, iskuulkii maanta laga bilaabo junior high iyo high school labadaba waxaa laga dhigay online, grade 7 iyo wixii ka sarreeya online baa laga dhigay. Weli lockdownkii bay diidan yihiin, dowladdu ay diidan tahay ama dowladda Alberta ay diidan tahay, laakiin meelo badan baa lockdownkii la galay oo Ontario iyo ay ka mid yihiin. Waxayna u egtahay uun is-adkaynta Jason Kenney premierka is-adkayntiisa uunbay u egtahay in hadda loo furan yahay. Waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay xaaladdu in lockdown la geli doono. Marka inta la gaarayo, idinku is-ilaaliya, taxadara, booqashada yareeya, insha allahu wixii soo kordha oo mawduuca ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa insha allah. Fiidiyogan haddii aad fadlan ku nooshahay Calgary ama Alberta, Calgary, Edmonton khaasatan Alberta oo dhan, fadlan gudbi oo sheergare walaalahaaga kale gaarsi si ay uga faa'iidaystaan oo ula socdaan update-ka usbuuclaha ah oo aan soo gelinno. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.